بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين دمان دقونها نغدا ونيا هودا وحاند كسلامينا استوديوها وين تلفزيون كعانكا كالسن تي في مقالة لندن فدقسي هاي وحاند كسو دوينينا برنامج كي عدنا غبرتين هبين كستو أحدا ساعدو مركيتا هاي سيدي دفيت كي برامج كاسو لي راهدو قرمت وحان عوضا شرف إيو فرحاد إنو إن برنامج كا أي مرتي إنو قليهين سدح روح وقاليا وبرنامج كاسي إنو كساب سنيهاي أرهن ددوينها ودن صغيرية كبيرة يجعلها سندونا ماركو أرهن تان أرهن كو كور قلين وحان كسو دوينة برنامج كا ميدك تايدا وحافاليا روح مواطن صومالية دا أو عانا أو تي في برزنترا أو لراهد الدعالي يسوف برنامج كإلا دادي هندونا وحكو حيقة روحا انتي نبدأ مدى تقعنا عن أو لراهد عبد عزيز ماهاي أو أه مدح قود أوروركا وحقبتك كو عام بحاي أو لراهد صوم كير أما دادك انتي سبدان أو يقاني USA UK Healthcare Foundation عبد العزيز ولا الكسر دواب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نوع كمان نقيا فرصة نقالجة عاوى الكسر دويسن. تلفزيون كالسن دمان شغالها ون اسكت بردها فرصة نقالنا هذا أدي أنا مه إذا كمان نقيا. ما سنتا. وحالف هكا ميديك تكحجة ولكن عبد العزيز ما هاي. دكتورسا دقة محمد سياد برة. وآه. mid kamida awladii uu dhalay madaxweynihii Soomaaliya muddadii u dhaxeysay sanadkii 1969kii ilaa 1991kii deeqa waxay tahay hooyo waxay kale tahay mihnad ahaan dhaqtarad deeqa waxa ay qayb weyn kaga jirtaa waxqabadka iyo u gargaarida dadka iyagu tabaaleysan meelo badan oo Soomaali kamida وحالة هاي حبين مهمة أورو كلي راهدو Gather Relief Agency Foundation, Foundation. وحان كسو دوين ايا قبا داسي او داد كنتي سبداني خاصة تن دوين هاد دقا مغال المقدشو اي وحسلا سوا بارتين اما اي وغن ولادين اهل نقف حقا اسبورت معناها اهد لو بيقانو وحان فلغاني تاكو بدا باسكت بولك وحان كسو دوين اينا walaashan deeqo maxamed siyaad barre barnaamijkan qaaliga ah ee gurmad walaal deeqo ku soo dhawaa in aad baad u mahadsantiin in soo dhawaynta qiimaha leh oo nagu soo dhawayseen caawo programkan in waxaan rajaynayaa in dadku ay ka faa'iideysan doonaan waxyaalaha iyo macluumaadka aanu soo bandhigi doono insha Allah aad baad u mahadsantiin waad mahadsantahay adiguna waxaa deeqo xagga midigta ka fadhisa walaashan Asili Hashi Asili waa founder-ka ama qofku isagu aasaasay hay'adan weyn ee khayriga ee lagu magacaabo Gather Relief Foundation. Gather Relief Foundation waxa ay ayadu sameysay samafal fara badan gaar ahaan gobollada gobolka gedo iyo nawaaxigiisa waxaan marka hore intaanan kuurka u kuur gelin khayraadka iyo wanaagga ay sameynayaan walaalahani aan jeclahay inaan wareysigayga ku bilaabo ninka isagu caanka ah taqaaniin ee la yiraahdo Dr. Cabdicaziis Mahay Dr. Cabdicaziis mar kale waxaan ku leeyahay ku soo dhawaaw Kalsan TV waxaan jecelnahay in aan ku weydiino dhowr su'aalood oo kooban sidee ku bilowday maxaase sabab u ah inaad ku dhiirato inaad hawshan samafalka muddada dheer ku soo jirtay sidee ku bilowday hawsha qof kasta oo wax bilaaba ama ha noqoto fan amba sports amba acmaal khayriya waxbaa ku kallifa waqti uuna ku soo biira marka dadweynaha si fiican kula socda wanaagaaga maxaad u sheegi kartaa in marad in wakamaan naqay fursadan qaaliga in wariyad caale in iyo sidoo kale sahal aad yar ma santiin
لما عند دوينا سمع دقيسنا ملك سجوا سلامة وعنك سلام السلام عليكم ورحمة الله فرصدا قالي وحك سنات الله سبحانه وتعالى نوع قلادي إن هناك سكوني ما نو وعنك لو ما حد يقار وجدنا ولا شيء دقة ولا شيء سيلي ولا شيء عنا ونقدر مقنعه إن نوع إله نسكين كنا معنا وح وناك عن سمينا إنه إن هالشيء هذا ندوه صن نقدر إن إله ما هذا كجارته إن مركي دبكو سومالي كدعايا وحادا عذا قوريرو دباعتي سنان عركي إن دباعتوين لوسو قارسي مركو حان دعاي محاو قبان كرتاك بداس ولا شاعي إن دباعتين انتين اللي اكتاحي مركي اسكود دي لا وحو أقل عادي أما إيسامحي أما إيسي فرصد إن كدوان فرصد أن ويلي قيرو عركين وعين قف سومالي لايف كيسو حكا بدلي كرو أما هاتو إنان دختار أقل قاليو ama haatay inaan sida wadanka uu soo bixin lahay oo lagu daawayn lahaa wadamada ugu dhow ha ahaato marka in isku day in marka uu horeeyso in waxaan kala tashay faamilkayga in dheer gelin weyn ay u seeyeen in special haaska ay qeyr laasiyo in zaara oo in qayb weyn ka ahaato barnaamijka aan aan wado in waxaan kala in suurtagal iga dhigay dadweynaha Soomaaliyeed oo in markaas arkay in qof Soomaali qof kale wax u bedeli karo een hooshaas waxay ku bilaabatay sanadkii 2006kii een ilaa haddana macnaha way socotaa een waxa ugu badneyd een dad aan ku daawayn Nairobi ilaa 400 qof oo aan ku daawayn Nairobi isbitaalka Kijabe een markaa hooshaas ku bilaabatay aad iyo aad ayaan mahadsantahay een waxaan hadda rajaynaynaa farsamayaqaanka Boocame hadii uu in yar dadweynaha bal u saamaxay karo inay arkaan أعماش أسي ونعكسنا خيري غاية ولكن عبد العزيز ما هاي وسوقبتي Hi everyone, thank you for joining us. It really is a must-see story. A doctor giving kids a second chance at life. Kids with debilitating health problems living in a small village in war-torn Somalia, then relocated to Rochester. All thanks to charity and the one man whose mission it is to perform these miracles. New Center's Fana Haile Selassie introduces us to Dr. Mahai. It's hard not to smile when young Muhammad Ali laughs while playing. The truth is he was given a second chance at life. You see, Ali was born with his bladder on the outside of his body, a defect too complicated to fix in Somalia. It was Abdulaziz Mahai who allowed Ali to have that second chance. When I saw it in his picture, the first day that his relative brought to me here in Minnesota, I said, you know, I'll try what I can do to help him out. With donations from the Minnesota Somali community and the promise of free medical care from Mayo doctors, Mahai was... Since 2004, Mahai has helped many Somali children and adults get the medical treatment they need, whether that meant moving them to hospitals in Kenya and Ethiopia, or raising money to bring the worst cases here to Mayo Clinic. Mahai's charity began with this group. 2 years ago, Mahai brought Mariah Ali to Mayo Clinic after she was kept as a sex slave at 7 years old by Somali guerrilla fighters who eventually left her to die. The first time she was coming, she was afraid with the people to see them. And she was kind of scared to men because of the rape, what happened. And luckily, she is now in part of the society community. She welcomes, she shakes hands. Not only has her spirit healed, but so has her small body. Now, Mariah will head to John Marshall in the fall. As Mahai watches Ali play at the Ronald McDonald House, he says he marvels at the charity the Somali community and the American doctors have given. You look at now, and someone from Somalia came here, the highest, you know, healthcare system in the United States, and had been treated just like someone who came from King. You know, they treat us equal. While Ali doesn't speak too much, you can see his gratitude on his face for something not everyone gets, a second chance. In Rochester, Fana Haile Selassie, Kate. داود يا السيد الله سعتان وحان عودا برنامج كان جار كا تدبات لها موجود ترجل ني إن كسر بندق ما كلنا هذا إنه أعمال خيرة أما سنفلا ولا لقال يمددير كسر جيران أعمال شاسي أو هاد مرد ليس تدفر بدن أي دريمي دريمي يعني ودن كجريه يصير دوديسا فائدة له ما دولا
waxa macnaha wareysigeena uu ku saabsanaa mid ka mid a dadkaasi looga bartay samafalka cabdicaziiz mahay walaal cabdicaziiz waxaan jeclahay su-aalihii oo kooban ilaa meeqo shaqsi ayaa si toosa uga faa'idaystay iyo si aan toos ahaynba gargaarada bixinaysa ee aan halkan ka daawanay umaasantaha barraad su-aashaqa qiimaha badan ay weydiisay runtii caawa fursad weyn ayay tahay waa markii u horreysay aan barnaamijka telefishinka kalsan aan imaado soo dhaweyntii ay sameyseen waa ka mahad naqayaa adiga iyo dhammaan maamulka telefishinka iskale xasan iyo khaliif buu u mahad naqayaa iyo shaqaalaha telefishinka u mahad naqaya waa markii u horreysa aan imaado oonaan dhaho malayn shukr laahi shukr inaan ku mahad celiyo aadan ugu mahad naqayaa midda kale waxaan rabaa in muhiimadda aan saara caawa waxqabadka aan soo qabtay haddii soomaali jirin maanta cid aan ka qaban lahay waxa aan qabtay badanaa waxa u badnay soomaaliya u badnayn oo soomaaliya in caawisay intaan kusoo jiray ugu yaraan dad badan oo soomaaliya kala duwan ayaan effected unad qaar waddanka gudihiisa lagu daaweeyey qaar waddanka laga soo qaaday nairobi u badnaayeen qaar aan daaweyn u dirnay qaar aan barna la noqday asxaab aniga aan leeyahay oo degan gobollo kale oo soomaaliyeed ama waddan kale oo ii sheegeen soomaaliya degan tahay ilaahay nasiibka u siiyey wuxuu ii doortay inaan arrintan dhexgalo waxay ahayd macnaa wax ilaahay ugu xadeeyey ma ahayn cilmi iyo dadka waxaan ka dheeraa iyo kartian ka dheeraa ma ahayn laakiin wuxuu ahayd wax ilaahay ii doorta nasiib siiyey runtaas kaliyana waxaan kalan kuu sheegaa in soomaaliya ay leedahay keliya hogaan dad toosiya unbay leedahay mooyaan soomaali qof ka jecel adduunka dadka kuu jecel adduunka waayo qofkii maanta aan u tago gobolan soomaaliya tegin way yartahay markaan tago gobol kasta aan tagana si fiican alay soo dhaweeya ugu yaraan ilaa dhowr boqol oo qofood ilaa lix ilaa toddoba boqol oo qofood nairobi aan ku daaweynay waxaa kasii badan dadka aan macnaha isku aan la naqanay hay-ado kale baarn la naqanay sida hadda arkada kale waxaan sameynay clift lift inaan ku sameynay magaalada burco oonaan qoladan almalanha dhahay aan baarn la naqanay waxyaaba badan oo macnaha ama hay-ado kale noqda ama dad soomaaliyeed maanta ka dhig gabdho ii sheeg jigjig alaabu diraay aan qeyb ka caawiyey hadda ugu dambeysa dhuusan reeb gabar container diraysa oo daaweyn inaan qeyb ka caawiyey hadda waxaan sameeya dadka inaan dhiiro geliyo aan dhaho wax kasta waa samayn kartaa marka waxaad gaarsiisan tahay meel kasta oo soomaaliya oo dhib ka jiro meel kastaoo soomaaliya gobol kasta oo soomaaliya wilaada aan qof ka soo qaadin aan qof ka xanuunsan ka soo qaadin ma jirto waa mahadsan tahay waxaan jecelnahay in aad acmaashan khayriga ee soo taxan waxaa hadda akhbaarteeda helnay waxyaabaha ugu dambeeya lugta kula jirto mashruuc weyn oo muhim ah oo aad dhisme qalabayn iyo shaqogelin isbitaal weyn oo macnaha loogu magac daray isbitaalka gado jaalisiyaad isbitaalka jaalisiyaad ee magaalada gado gobolka gado marka bacdama aad hadda waxyaabaha lugta kula jirto ee aad ka qayb qaadanayso uu yahay macnaha mashruucan weyn ee isbitaalkan loogu magac daray madaxweynihii soomaaliya allahu naxariista ee maxamed siyaad barre oo lila isbitaalka jaalisiyaad maxaa nooga sheegi kartaan hawshan runtii nasiib waxaan u yeeshay in aan arrintan ka qayb galo nin waalkii professor professor barsam la yihaahdo ayaa igu soo xiray walaashay asiili iyo canab iyo walaashay deeqa igu soo xiray waxay ahayd fursad oo ilaahay la doortay ahayd maxaa la dhahay gobolka gado markaan dib ugu noqdo abaarihii 2011kii iyo 2000 dhaceen soomaaliya ka dhaceen dadku dhibka badnaa ay soo gaareen waxayn baayi bakoli gaday ahaayeen aniga maanta muqdishoan tegay dhibaatadana waa gacantan ku hayay oo waa soo arkay dad badanoo dhibaataysan runtii always waxaan jeclaa meesha dhibaatada ka jirto in aan macnaha qeyb ka noqdo haddana waxaan weydiiyey nin saaxiibka munasabada ula joogo oo isbitaalka dhakhaatiirta waagi inta dhulka nabad ahay uu ka shaqeyn jiray goboladaas ka shaqeyn jiray oo wilaada nin well known oo dhakhtar weyne marka wuxuu ii sheegay in dhibaatada ay aada u weyn tahay marka markii walaashay la soo xirtay asiili iyo canab iyo baydey deeqa waxay ii noqotay fursad aan marnaba iloobi karin dadkaas walaalahay maanta joogo waddankaas sidaan wuxuu qaban lahay runtii isbitaalkaas wuu sheekadeed waiga xogaal gabdhaha ku sheegi doonasiilay ku sheegi doon laakiin aniga ahaan runtii waxaan ahay halkee ka qabsatay mashruuca ma bilowgiisii ma dhexdiisii ma dhexdiisaa ka qabsatay laakiin nasiibka fiiri
أنا عن أي شخص أو بشرة كل حجرا ناي إن دوي أنا وأركاني وقف كان وأركو إن لايف كامر كصومالي وحيت هاي إن قبل كستو قف كستو صومالي إيه إن أنا عن إن أنا وأركان قف كستو صومالي وقف صومالي لايف كيسو حكى بدل كرونا وصمة ما شاء الله إن وحن كلو مثلا هاي إن حالة هاي إن سباق سنو مع بشرة كلية هاي وحن مثلا هاي إن دبلنا صومالي كيف إذا صندونان إن قبل كده دبل صن قبيلة بدل الصومالي كله دوينا دكان دبل نيوسكو كيني كرو بس ما هزبركي هاد دوت سبتال كاس آدو هادو سبتال كاس جيهن هاد إلا كسو كم جرت بقول حاو كسو كم جرت يوم بيدا وكسو كملا مارك كورن بس انت هاسو قفوت انت هاسو مجال مجال وقول بحد انت هاس لها وعين كجن واحد سبتها لا اكزام بلا مسينا مارك كده قانيقا حاسكي حجوجا أما هذه حاسك هذه حجوجا مقالة سكولش وعلو كلها عن أور لهذا عاود منك السلام بلود جارتو وأنا أختار يني هيلين وهذه هالكن جوكتو المقالة جوكتو ما حد ريم لهذا عاو لو ورا سلام ترى فولا نيس أختارنا مالها مقالة ذا أول ولي سلام مدلك كرتو مقالة بلقو أنا علم جاك سو جيدو أنا كنت بيكت بيكت على قليل بوباهن كرتو مالك إسبتال ميل كسته كويا الاسبتال أما كويا الورديغلي وأساسي أما كويا الغال كعيا أما كويا بنن جدا كويا الاسبتال ومساج دوكان وقف كل لايف كيس وعلاقه بالدلائل ها مركا وعند بدك صنع ليه ده وأركان الاسبتال كان دان كقريب قاطع ليه نبصدي عن أني وعن حقوق قريب قاطع ثم وقف كمان تحلوه بدل قف كم مركو ود عيبسنية لايف كده قرنه ود عيبسنتها ومركا أجرنتها وهذا الجرنت معاكم ديك راح حتى بقتي أنا عندي حتى وكسرت قرشها حتى أنا معان لو بدل الجين تاعه الوير هذا إن أنا هم اللي بلن قوة عاوننا جين تاني سو قالوا كداوينا الوير بس بريدة بس بريدة لكن وحنا ربنا تيجي ما كنا أنتو سيدات كسامالي ده جيسنا سيدة iska awada wuxuu ku saabsan yahay acmaasha khayriga saddexdan walaalaheena saddexdan ruux walaalaheena ay gacanta kula jiraan hadda ee socda acmaashaasi waxa xusid mudan inuu jiro mashruuc weyn oo lagu sameeyay isbital laga dhisay gobolka gedo isbital kaas oo lagu magac daray general hospital sida ka maqashayeen walaalkeen abdulaziz maxay oo ahmin aadi aad khibrad u leh oo gargaarista iyo kurgelida xaaladda dadka dhibanayaasha ah waddankeena taariikh dheerna ka tagay ama wali macnaha gacanta kula jira waxa noo sheegay in dhul baaxad weyn leh ayna wax khidmad ah oo saxay ah ama caafimaad ayna ka jirin haddaba dadkii iyagu ka soo shaqeeyay mashruucaasi cawada waxa nagala jooga maftaxna uu ah mashruuca madaxweynihii hore ee Soomaaliya gabadhii balay deeqa maxamed siyaab barre deeqo walaal soo dhawaada maxaa nooga sheegi kartaa mashruuca isbitaalkan weyn ee laga dhisay magaalada wixii siday ku suurta gashay iyo xaaladiisa hadda iyo wixii ka dhiman aad baad horta u mahadsantihiin waana u mahadcelinaya daawadayaasha iyo dadka nagala soo qayb galay iyo kuruuga isbitaalkan horta aniga walaashay baa iigu horreysay iyo gabdho kale anigu dhexdan kala qabsaday 2015 kii ma kusoo biiray markaan dib u baaray oon arkay baahida ka jirta way ii sheegeen dhibaatada ka jirta maalintaas ayaan u qalab qaaday inaan ka qayb qaato isbitaalka iyo arrimihiisa aniguna markii hore waxaan ahaa qof soo dhigatay jaamacadda ummadda Soomaaliya qaybta caafimaadka marka always passionkayga iska ahayd caawimaadda especially haweenka iyo caruurta iyo dadka xanuunsan marka markii la ii sheegay laiina sheegay inuusan isbitaalkaas uu yahay haddii la dhammaystiro midka keliya kaafi kara gobolkaas iyo nawaaxigiisa oo dhan isbitaal kale uusan ka dhoweyn runtii waxay sii gelisay hididiilo kale ayay sii gelisay waayo dhibaatooyin ayaa ku haysata hooyooyinkeena caruurta waayeelka dadkoo dhan everybody baa caafimaad u baahan qof keliya shaqsiya uma baahna qof walba maalin buu xanuunsan karaa isbitaal hadduusan kuu dhoweyna
وادباتو سيد لو غار هو يمكن جدك انت لو سي ودو اسبيتالكي كلا ايدو نغارن بيدخ كودنتان صح ماركا او وخي يا رسم بلاها ديب بخو كميد هي ايي ودنتان ماركا مالنتا سان بلن قاداي انان غبدان ولاله يلا شقين دونو اسبيتالكاسن الا نتيجتي سو مالنتا لفرو انا كرهي دونو انت ولا ودي دونو ماركا دويرنا ندغيسن هي شعبي وحن او باقي لها إني كقريب قاتان اسمها إن إسبيتالكا إن ولي فريق ما قلنا قريبه وانو إميين مركا إن أدي أدي مهتسين أنت كقريب قاتين وأكو مهتسين أنت من يدك ربطوا هذا صوص عتنا وسوي ما تعلني نوانو سلوينا سلام الله سلام برنامج كا وحى إنه رب مرتع صباح روح قارية وعبد عزيز ما حايد قام محمد سياد بري يا سيل حاشي وحنا برنامجكو غارهان كو سابسن يحي ان ان دادوينها الصوماليه تصنعون صوبن دينا اعماش خيريه ودن كان ماله بدن كسعته ميد كاميلا او اسبيتال وين او جود او معناها لغد ليساي ولينا اي هرتي قلبين تي سي ان لغ شقيسيه وحنا برنامجكو سوبينينا يدنا اسيل حاشي او قفكي اساسي لم يبيد فكره دن ورور كان وين اللي يراهدو Gebo Relief Foundation. Asili Balan. Manawa taban karta wahyar tariqda Gebo Relief Foundation siri kubiladatay waha atsuqadatayn garahan mashru'an isbitalga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu aliyya wa ayyidi salamiyya. Bada tijiga kalsan ee umada Soomaaliyeed meel bay joogan ee dadka fiirsanaya iyo dadka dhageysanaya aad baan igu mahadcelinayna sida aad noo asuunteen aan noo soo dhageysan barnaamijkiina waan kaga mahadcelinayna marka hore marka walaalayaal waxaan kala salaamayaa ee gabdhii horta nala asaasi caawo qaar badan ayna u saamixin in ay maaragtay ee iyaguna caawan meeshaan ka qayb qaataan especially in Calab Cali Haashi oo aan naga maqan oo idana wadanka Mareykanka jirto saaqo maxamed aadan hayba cadar iyo gabdh kale badan in waxaan aad iyo aad maartaa in kaga codsanayna walaalayaal isbitaalkan muddo adigu laba sano saddex sano ahaan soo wadnay maalin boo qayb u jooga hadda waxaan rajaynaynaa gabagabadii in fundraiser hadda ugu dambeeyay oo hadda hal aslaastina dhameynay fundraiser la mid ah baan sameeyay oo wadanka Mareykanka aan ka sameeyay waxaan kalaan ka sameeyay Dubai waxaan ka sameeyay Kenya oo wax laga aruriyay hadda alxamdulillaah isbitaalka gabagabo maraya isbitaalkaasna waxaan qiyaaseynaa baahida gobolkaas oo ah gobol aad u baahad weyn oo maarkta xuduudo la leh xagga Kenya iyo xagga Ethiopia ba inaan la leenahay dadka jooga iyo gobolka Baybo in dadka areyadaas dugan inay waafici doono waxaan isbitaalkaas la dhisay markii dawladda dhexe ay shirtay oo bilowgiisa waa bilowsana laakiin dhowr labaatan sano oo wadanku burbursanaa cid wax kama qaban waa uu jajabnaa kabacdi annagu gabdho badanaa waxaan go'aansanay inaan maaragtay isbitaalkaasba wax ka qabano markaan maqlay gabdho badan oo maalin walba ama isku dhimanayo ama jidka bay dhabo markii loo soo wado ama xamar loo wado isku dhimanayo weliba waxa ugu badan oo gabdhuhu isugu dhintaan waa maxaan ku leedahay ama ilmuhu ku weynaaday oo ku qalloocday ama maaragtay tabardarri ilmihi ay gabdhihii ku keeni waayeen marka go'aan waxaan ku gaarnay isbitaal qalabaysan oo ama C section leh oo dhaqaatiir cilmiyeysan ay aragtay hadii la heli karo inaan isbitaalkaas focus gareyno isbitaalka qiyaas ahaan markii hore waxa lagu qiyaasay inay ku kacayso lacag 400 oo kun gaaraysa ilaa 380 qiyaas ahaan so far waxaan arumay lacag ilaa 215 meelahaas dhismihii waan dhameynay marka hadda waxaan rabnaa wadda Soomaaliyeed meel bay joogaan in ay nala qabeeyaan qalabkii waxaan haysanaa oo kaliya kombiyuutar yar iyo maxaan ku raadsan sariiro ay reer organization ee Denmark ay nagu deeqeen waxa kale oo jirta isbitaalka niman ganacsadayaal oo meesha jooga dhalinyaro ah inay dhisayeen ee honorid ka dhismaha dadkii baan Soomaaliyeed baan u baahan haadsanaynaa dadku wada waxa jirto kale lacag ka dad nigu yeleeyay isbitaalka markii dhismihii la dhameeyay oo ilaa 4,000 ah waxa kale noo dhiman qalabeyntii marka waxaan rabnaa umada Soomaaliyeed qof kasto Soomaali muwaadin ah waa isbitaal Soomaaliyeed sarjeeyayno in qof kasto Soomaali ah qof kasto dhibaateysan oo jirin hooyo kasto Soomaaliyeed qof kasto ka soo jeedo in lagu daweeyo
umada soomaaliyeed waxaan ku codsanaynaa inay nagula caawiyaan qalabayntiisii isbitaalkaas iyo qarashkaas yarta oo nagula leeyahay oo qoladii dhistay isbitaalka. Walaal asuli, adoo mahadsan, hadda waxaa leedahay dhismihii isbitaalka waa dhammaaday. Isbitaalku diyaar wuxuu u yahayna howlgalo, laakiin waxaa maqan qalabyadana maqan wax alla iyo wax isbitaal u baahnahay, haday noqon lahayd x-ray machinelaboratory facility kii kale wixii dhana maqan. Waxaan markaa rabaa inaan kuweydiiyo ilaa waa meelihiisa qol weeye isbitaal. Isbitaalka qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasay waa isbitaal marna las extension lagu sameyn karo, because waxaa la rajeynaya gobolladaas Bay iyo Gedo iyo nawaaxigeeda tan iyo Jubbooyinka inuu isbitaal general ah noqdo oo erooyinkaas dadka degan iyo shanta degmo oo intaasoo tuulo degmo walbaba ilaa dhowr iyo labaatan tuulo ee hoos timaada inuu anfaco oo isbitaal general ah. General hospital markaa tiraa dadka qaar waxaa laga yaabaa inaan eriga isla garan. Isbitaal qof kasta imaan karo, qof kasta haweentay ku dhalaysa. Laakiin specifically waxa annaga la dhaliyay oo kow annaga dareenkanaga kiciyey waxay ahayn gabdhaha aad isugu dhinto. Bayncharkanagu waa inay qayb weyn oo dumarka oo maxaan ku raadaa C-section kale oo every maaragtay things oo women ay u baahan tahay markay gabdhuhu dhalahayaan inay horta helaan. Kabacdina waa isbitaal general at the same time, laakiin majorkiisu inuu ahaado caruurta iyo haweenka. Caruurta iyo haweenka, marka haweentii haddii foosha qabato inay imaan karto, inay imaan karto lagu dhaleeyeen, ilmihii la mari karo lagu qali karo, lagu qali karo. Marka isbitaalkaasi waa isbitaalada casriga oo wax kasta leh. qalabayntiisii imisaa lagu qadaraa tiray? Waxaa lagu qiyaasa 400 qalabaynta. Waa just estimation, dad injineer buu haddii maathkii ama yaqaanaa ismaha ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa qalabka qalabaynta. Hadda so far waxaan lagu qiyaasa iyaga laftirkeed estimation ay ahayd inta la siiyo 150,000 lacag yaran hay maa jirto hadda, laakiin weli goolka nagimaana gaarin. Macnaha waxaa dhiman qalabayntii baa qayb ka dhiman ka dhimanta, kadibna waa howlgalaya isbitaal insha allah. Dhakhaatiirtiisa dhakhaatiir badan oo volunteer aa nagu jirto, especially hadda dhakhaatiir badan oo gobolka ilaa 50 dhakhtar baa isregistareysay oo tiri diyaar waa ka shaqeeyaan volunteer kale iyo ahaliina oo isbedelayna. Nurses badan ayaa hadda la tababaray baa jirto, milisooyinkii la tababaray baa jiro. Waxaa jiro kale dhakhtar kale oo hadda C-sectionka loo tababaray oo insha allah waan rajeeyay. C-sectionka maxaa la jeeda? C-sectionka waxaa loo jeedaa qalitaanka. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa in aan macnaha aan wargeliyo dadweynaha dhammaan inay nagala qayb qaadan karaan, gaar ahaan waxaa nala jooga oo stuudiyaha noogu marta ah in beergaratada, ganacsatada iyo ururada kale ee diimaa ayaa noogu cajuman t v ga stuudiyihiisa oo iyaguna nagala qayb qaadan doono barnaamijka. Waxaa kale barnaamijka macnaha noogu marta ah oo dadka fadhiya halkan kamida Faisal Baahir oo ah dadkii iyagu hogaaminayay fundraisingkii ka dhacay London ee loogu aruurinayay lacagaha isbitaalkani u baahan yahay. Intii aanan u gudbin audiensiga, waxaan jeclahay inaan walaasheen asili aan weydiiyo. Isbitaalkani waxaa tiri baahidiisu kuma koobna in uu daboolo degaanka laga dhisay, laakiin wuxuu gaari doonaa ilaa Baayi Bakool, waa Baydhabo, Diisoor, Xudur, Ceelbarde, Jubbooyin. Sidee marka dadka kusoo naqlin doontaan mustaqbalka? dadka waxay siba sameynaya isbitaalku markuu isbitaal shaqeynayo dhaqaatiir fiican jirto, qalab fiican yaallo, qof walba aadayso magaciisi doonanayso. Qorshihii weli hadda ahaa in haddii aan raji helno hay-ad ama soomaaliyeed ama dowlad soomaaliyeed oo kaafin karto isbitaalka gacanta ku hayn karto, haddii aan helnana waa maasha allah waa khayr. Haddii kalena waxaan rajeynaynaa inaan anagu gacanta ku hayno ururkaas, gabdhaha ururkaas sameeyey oo maxaan ku raadaa dhaqaatiir la hayargareeyey, dadka masaakiinta ah oo aan iska bixin karin, because dadku dad qaar dhaqaalaha istaan jiro oo haddaba u taraabulo gobollada kale oo maaragta lacago ku bixiyo. Marka maadaama isbitaalka inuu shaqeeyo loo baahan yahay oo funshigareeyo oo maxaan ku raadaa dadkii caawiyo, isbitaal iskama shaqeyn karo wadaad lacag la-aan. Marka inaad hay-ad u hesho iyo inaad dad rayadaho ama dadka masaakiintaana lagu, waxaan rajeynaynaa anaga sida dareenka nagata dadka masaakiintaana oo lacagta aysan iska bixin karayna inuu isdaweeyo
هدي لوايو إن إن دولت كأنت كويس لينا إسبتال كاس إنه نقطة إسبتال فري وقف البورصة مالي من دمواد العلوم دوينك حاجة خد كا وح كجرا قف دا كجرا ولا الشو بيو خد كا قف دا كجرا كشو بيو ولا البرنامج كا كرمر أكلسن تي في kusoo barnaamijka gurmadka kalsan tv وتعلم ليش اللي يرى الصومالي نمبر كلام هذا نمبر كسدحان وهيران بنمبر قول كرو قول ضعان صغير عويه ومضك لا الصومالي هذا عشانه صح وحقو فرن ليش دخل عشرو كسر قرار البلد حاول يدولو يدنا أبوكول وحقو فرن إلا سدامو بالي قلد ذي قوفا لمشيلين دي وانتظر لو قدين لما تدعى ميل باورة كلمرا لم يهلايه وعميل امد عاوين لهاي صح وحيو فعانتا لما تدعى لك السرعية وطد خبره لما تقريب السرعية لهنا صح وبيقى يبوه يا صباني اكويا مبارك يبيد اسكسوا بيران وعوين بابا هيا وعوين ورامي كرا إلا ميركا استحيطا بقال القربة عرد هست دردر بيهان جرتي مرة نبض بيوف عن طاي وميس كلية وات على أولي وكور سحق الجناس قوي الله ينقي إلا بعد كفران طاي أفرجيه سكي صلوا فكر الظاهرة الله أحمد أن أبوه عاد أن كلمة علمه إنه سدى مارثي عدد كيوم لها معنا وفتي مسي خيرات كيوم هي مدى إلى من ضغطا وحرب أنا كحسوسية برامج كاو كسب سنة هاي مشروع خيري أو أي سماي سيها أدري لا جيل ريليف فانديشن أو بدك يا أساسي هذا نكش قينا يا أي على مارتين وين تي في محاك قوة من إيساب محاك قوة من إيساب بدك الصومالية دي جارعان دي لها جرم الكدجن بس هذا كب أخذ كا كبح قف كلا كجرا خذ كلا شو هلا سوري يا جلال برامجي قرمد كالسن تي في ولال عادبان عيي السلامة يا كالسن تي في برامجي قرمد وعادبان السعودة وين ايا مقعي هو عبد الله عبد الرحمن عبد الله قريب ماكم علي هاي عادكم برامجي والا سوحر لي وعن كل السعودة وين ايا اسبتالك قرمد عاوكال يعني سياد حسبتال صح كوميونيتي ووكر باناي عبد الله عبد الرحمن باليري هذا ويست لندن سومالي فاميلي كوميونيتي ويست لندن بان اكسكتيف دايركتور كاي عبانكيني برنامجكي نبا ان شاء الله انا الى سو حديثان صح عشان وقيب قالوا ارمهاس ولالك قال يا وحن كل شيء هنا وحن جيبي دون السيدة كمقى شوياك عبدالي بجي السياشة كلبا isbitaalka iyo adeegyada ay waxa haray qalabeyntiisa iyo ka shaqeysiintiisa muhiimadda sanawaan maqalay dad muslimiina oo waddanka uu jecelanahay waxaan London ka dhici doona fundraising lagu talagalay in wax ka dhiman isbitaalkan aan anagu la garanayn iska xil qaadno marka insha Allah telefoonkaaga waxaad noogu dhaafaysaa studio-ha waana kula soo xariirina adiga iyo dadweynaha masuul ka tahay dulka aad deganta waana maxsan aan khad ka qof kale ku jira waayay rasugaaya awalaa soo dhawo salaam aleekum aleekum assalaam wa barbaad barnaamijki gurmad ee ka baxay maalin kasta oo xad kasta oo xada kalsan tv haa walaal salaam aleekum aleekum assalaam wa ku soo dhawo barnaamijka TV ga waxa uu salaadi walaal oo maalinta qaliyada nahay
من كلندن صح وواجهة السلام على بناتي تهلي بنتي بعميش وين فديدي وفرح سنة المسبتال كان لغة بساوة جدو ومال والبا وكمد قبل الضعي بقول اي كسو قيب قيلي كران ما شاء الله هذا هو فرح سنة هاي عادي عاد ما حاجة عشان إناد إناد تراح له وعن جعالة هاي بسومالي وين مال والبا جوكتو سي اي او غرمتو او لسو ودا توفر كلي فور ما دقدو وقوة الفرح سنة هاي قبلها عن ما شاء الله وقروح البدن او ميس سوف ديستي ويلا شان ما هاي او هو رايو دعالي سهل ادي ادي او فرح سنة هوسبيتال كان قبلها انا وحاكم مدى جرى محمد سياد جرى مدحيني الشمالي سلام يا ادي ادي ما سنتا ان شاء الله تي في دقيقه عادي عاد انا وسلامه اي قبل ذكر ولا شيء اعطي المركز جواب نقعد نو قدام بيس نقعد كار قطع الله نو كان يا رب العالمين تعال يا ما سنت عاد يا معنى هذا كل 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 يا متر عاد ان اريا ضد بلا لكن ان شاء الله الدنيا واحد دونا وما وما تلفونات كعاد بدي محمد سو جيسرينا استوديو ولا لها مغلق قيب قادنه برنامجك ومرتدي نوغو dadkan waxa weeye dad indhargaratadii magaalada London iyo nawaaxigeeda waxaan jecelnahay inaan fursad siino walaalkeen Faisal Baahir Faisal walaal maxaa noo sheegi kartaa hawlihii muhiimka ah ee fundraisingka ama aruurinta tabarucaadka loo aruuriyay mashruucan wixii ka qabsoomay iyo wixii ka haray assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaat marka hore waxaan halkan ka salaamayaa martida sharaf kale ee nagu soo safartay America iyo Kenya iyo Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya meel kasto ay joogan aan anagu waxaan ahayn gruubkii xal sameeyay hawsha fundraisingka waxaan soo shaqeynay muddo 4 bilood tan waxaan ku soo shaqeynay team Soomaaliyeed oo jooga London aan teamkaas aan waxaan isku jirnay rag iyo dumar ba waxaan galinay waqti badan wax walba la qabanayaan caqabada aqabada way iska jiraan laakiin markii dadku tiim ahaan ay isku xisaabtamaan wax walba waxay ugu gudbi karaan si toos ah waqtigii aan gelinay hawshan kumaan qasaarin taktikii aan ahaa shaqsiyan aan lahayn hawsha isbitaalkan wuxuu u baahan yahay waa lagu sheekeeyey waxaa dhici kartaa inaan anugu keligeen aan dhamaystiri karin laakiin taktikii anugu aan lahayn oo markaas ayada aan ku soo xisaabtanay waan gaarnay hadii aan daafnana waxa weeyaan waa dhici kartaa waa targetkii aad qabsateen laakiin ma aha baahidii weyneed isbitaalka fari kama qodna ma aha baahidii isbitaalka baahidii ismuul waa tagnaanta waxaan u baahan yahay qarash iyo hawl badan oo xoog leh laakiin baahidii anagu intii aan qabsanay yaan ka hadlaynaa baahidiisu way ka ballaaran tahay intaan qabsanaa anagu maadaama aan dad xoogaa kooban aan ahayn waxaan rabaa halka ayaan ugu meel celiyo sportska guddiga sportska London ay hogaaminahayeen mucalin John iyo Yusuf maxay cabdi Yusuf oo gruubkan ku jiray waxaan rabaa sidoo kale halka inaan uga meel celiyo gruubkii nala soo shaqeeyey aan ku soo shaqeynay oo qaarkood halkan ay fadhiyaan sida galab ana cali cali group
صفية محمد بيحي ليلى محمد ليلى أحمد حاج حاشي عمرو جيتشي يو حمسي يا قار هذا لقى مكان أي كم ديين دقيقة بيتشا يو يوسف محمد عبد يوسف يو فارح أي كم ديين أو شيء اللي أنا هو سفي عم بحاله هو قبل ماي في ريسك لي أنتي أنا هو أنا كتر كاني جروب كي أجا وأنا كوك جلسني وأنا لا سنتي بعدي إسا فيصل داهر فيصل وهو عادت كي يجو مسؤول ككها فن ريسين حليته كده عادي هوتيل كوين ميلينيوم مقال لندن في الريسن كاسو لوغو تلقلي بل إن لو عويس بتلكا وحياده باهنيا وحنجعل هاي بل إنا نولي فرصة سيو ولا لها كلا سيدا أيادو عركتان أهمية دا اسبتل كن أولي هاي دادك الصومالية وحنودي بيا فرصة دا سينا ولا لكن بشير ولا بشير كسو دوو ولا بشير وحنا نور تاسكو بن أهمية إسبتال سيدنا وكلا وقولي هي أمد الصومالية بسم الله الرحمن الرحيم سؤال شاوغ آيا سؤال آبيات أفتانا وجوابك مركو كوالا فوحاد أو ما هذا إلينا يا تدكي سوق بقابي أرنتان آيا دا إن قربهاري لقلبي لدسو لقلبي إسبتال كوينا إيكويا لقربهاري جلسيات جنرال هوسبيتال oo baarlamaanka meesha fadhiyo qurux badan ay ahaayeen iyo gabdhaha walaalaheen oo maqan iyo intii fundraising xalay ka qayb qaadatay oo ah baarlamaankan kale oo dhinaca fadhiyo oo rag badan iyo gabdha badan oo walaalaheen ay ku jiraan waxaan kale oo u mahadnaqayaa telefishinkan Kalsan TV ducale sahal iyo dhamaan kuriga oo dhan su'aasha ayaa ah garbaha waa magaalada aad u aqaano oo aan ku soo koray aniga kula hadlayo waa magaalada tuulooyin aad u fara badan waxa ku taala centerka gobolka gedo ay garbaharre ku taala isbitaalka asaga ah markii kaliya laga soo qaato gobolka gedo qiyaasii United Nations ay sameeyeen 2002 dadka ku nool gobolka gedo waa 695,000 oo qof waa density population UNTW waxay kala sameeyeen jubada dhexe jubada hoose laakiin labadooda markii la isku daro waxa ka dad badan garbaharri ee gobolka gedo ayaa ka dad badan okay gobolka asaga ah waa gobol ay ku kulmeen dad badan oo Soomaali ah oo aan ahayn hal qabiil ama sidaas midna aan ahayn ayaa gobolka gedo wada degan isbitaalka asaga ah waxaan is leeyahay hadii la dhiso oo la qalabeeyo wuxuu anfici karaa dad badan oo Soomaali ah oo meesha waa meel center ah oo isugu iman karaan Soomaali badan oo ka imaanaysa dhanka NFD dhanka Soomaali Galbeed Jubaland iyo gobolka Bay ay isugu iman karaan waxa xiga mid daayada ah oo waliba hadda ay fursad tahay garbaharri hadheer diyaarada ayaa tago oo sida waagi hore diyaaradaha ay tagi jireen ma aha diyaaradu way tagaan garbaharri baar dheer ay tagaan waxay tagaan doolo bay tagaan garoof fiican baa hadda loo dhisay oo loo sameeyay isbitaalka asaga ah waa isbitaal aad iyo aad muhiim ugu ah ummada meesha ku nool waxa hayo baahida ummada ay u qabto baahi weyn baa loo qabay sababtoo ah kanaacada loo dhitaa kanaaco ayaa loo dhitaa meesha ayada hadda preventable diseases waa loo dhitaa gabdhaha cudurrada ay ka shakiinayaan yaani jiladkii waa xitaa ulgama gaasin karo meelahi aniga hooyaday kulaha aniga kula hadlayo hooyaday balad xawaan diyaarad intan uga qaaday ayaan xamar ku soo daaway cudurka laga daaweynayaa waa wax iska yar basiid ah ayuu ahaa garbaharri haday helayso waa degmadeedii waxba uma jirto lacagtaas iyo waxaas oo dhameey qarashkaas oo dhanba ima galeen waa aniga kula hadlayo waxaa laga qaaday jiray galbaharri balad xawaan ka qaaday waxaana lagu soo daaway diyaarad baan ka saaray xamar baan geeyay hamar baan ku daaweynay qarashka igu baahan kaan ka tiga yaani qarashka igu baahan waa iska garan kartaa sax wa qarash aad u fara badan laakiin garbaharri hadda taa waa 7 km ma sha Allah ayay u jirtaa
هذا مركب بيرسونال اكسبيرينس واي ارجع من الشخصين وكسو مره هي بقوله يا هي انا عم صح صح يعني قرب هري مركب كله يا وفيرسو تونوين كان وابور دوبو وهيلمرر وسوريو وملكاهيدا وبار دوبا والعد والجدود برا وانت اللي عاك ليك هيك دتك كله وانتاس او كل وحول لي وي دتك نعم معناها وانا بيرن لي يحول لي وي لأن كان هذا دو مايكا ربي برو برواق يتم على بدن يمشي هذا ديار الله هذا غير يعني لا إذا هذا دعسب على اللي قبل لا العدد هذا قبلها هذا هو هنا هنا اللي هينقرب إكس راي وهنا اللي هين بدك هذا ناوعة هذا كني ما برو برواق هذا ديار الله دقيل شيء ترى تيكو رشي معناها هذا كاس صرع قبيل وبه هذا قفل وبه هذا قفل ناوعة اسبتال واسبتال والودا وين لها ما كان ده قبل هنا اللي هين قبلها صيغة يعني هذا وهي كل شيء فان ممكن جيفتان معناها والوجب بدادي لها أنا واحد يرينا يا ومدرسة مالية ذولا إن لقى وضع قيم قاتو عقل جوار أكسنة وهذا إن لو وضع استعجوي وحسين المدايرة وحجر خاطير فرا بدل وديار واه وحكر إذا وعاف على حاشي أو رجال وتقص أكيد مش اللي هذا مقدسه وحكر إذا شافعي وقص أهلا بكم إذا شافعي كلا كم إذا دكتور مرة كم إذا وملينز دكتور حمر بيود تشو ذا وقبل كم يوم بدك يدعان كأو قبل كل شيء بس بتام كسر شقين جل وليز شافعي وقرا إنسان مركا أنا جوال رجاله وحلا صار هذا ما فينا وحكر إنه بهاي هاي وحلا سستينيبتي بلان معنا اسبتال كاس شو سوى ذي لها sustainability وإنه sustainable نقطة وإنه جف كراوي معها إن دولاريس إيو العقل أروري إيو لوسمي وهذا عقل السعودة وحية اسبتال من لسميها بير هاللوسمي اسبتال من لسميها حول هاللوسمي دكان هاللوسمي وعلى عقل هذا الشقي سو كابو أيها الدورية معنا وما تنتهي أن ولكن بشير مو يا أنت أيها الوالدين جوا بناء قبلنا بشير أن وحن أدي بنا من نو قاليا ولكن قاليا فرينا وهايدت كيسو شقي دولتي سوماليد مثلا كان السوق بتيم مناسب واوين مهمة حكوا سدوين إلى ميكروفون كا محمود حاشي محمود حاشي أحمد وكم لها السفيرة دي سومالية أو سوين سوقبت ولا كسر دواء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما هاد كل قد إلهي بعلها سوك هنا كيني هنا كان ما هاد بضم حنوى اللي نابا هذا تي في كالسن ونو سورت قليي إنا أنو دوينها سومالية وباقنو كقيب قادة شدا مش ما هاد كل قد إلهي بعلها waxaan u mahadcelinaynaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad anagoo group ka dhalinyarada halka jooga dadkii la shaqeeyay aan ku jiro bahda TV ga Kalsan oo noo siisay opportunity inaannu dadka Soomaaliyeed si maqal iyo muuqaal ah ugu sheegno baahida ka jirta gobol gobolada Soomaaliya kamid ah waxaan kale idin sheegaynaa inaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano wixii kale oo la mid ah mashruucaan markii hadii Alle idmo mashruucaan noo dhamaado سهل خلاص وقلت راح تقول هيري سفير بوها أنا واحد شقين جري سلك إيش أريمه دبدا أنا هاي وزارة أريمه دبدا واحد دبلومات أنا يربان بالله خلاص أكيد ما جاري سفير نمو وحنجو جميل بس ما كش شقيو جرمني إيو قطر إيو إنديا إيو باريس أي كم ديهين وقاري الهام الغيا وسفير مركي حد حد يحاول يزيد كذي الهين دول زمان يدو في عن كذي الهين باهدا كشتا جدو إيو قبل هذا لمت كاهو مد لمت لماها وكد قبشن ويي مع مع واحد اسمه شيخ هي معها مركا ان باهي بدن باشيرتا انغا ان اسكو داي ارينتا اسكو داي ارينتا او اسيلي هو دقه محمد زياد يو عنب الحاشي يو ساق محمد عادن يو عادل محمد عادن اي بلابين اما اي كو ديردين انغا ري الى اهيد وحان صورت غلي كرين او مارتي ان انسان اسميس بكرت انا الى اهيد بي waxaan sa ilaahay maadiisa wixii la isku dayo oo wanaaga oo niyad wanaaga way hagaagaan wayna suubsamaan ilaahada meesha la soo gaarana meel fiican weeye waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inta ka dhimanna annaga oo soomaali la kaashanayna iyo dadweynaha soomaaliyeed oo generalska inaan dhamaystirno waxaan kaloo mahadgaar u celinayaa dr maxay waxa weeye waa nin aan laga shakiin karin waxtarkiisuna ay ummada Soomaaliyeed ilaah xaqiisana uu ka heli doono ummada Soomaalina ay hadda ogtahay oo ay ogaan doonto marka
باهي الصومالية تختار داود يسبتال و و أنو مش هزن كده شجر بهاري لفت هذا مركي روبير وكده رولك جذا وحكم إذا بورلي مراها كم إذا مركب بيوه مركب بورها كي مدن وحيسوي مدن دوحين كأو مش أي جر بهاري أجه هذا أو جار كذا وحكده شكناعه حالها نغنين بك يا كده شا دت كنا كناعة كده إسا كنا عادوا مركب وأكتر أنو فلس ويوم إذا وحقد دت كده شا والله انتهى والله وحوي أما وحي أبورتها جونز إيو هبتاد بي هبتاد سي إيو عدو رضا مارتي بيسيكس كاهو والله دم مركا وحاكم بدان أحرادها سو كالي هادا واسي يرانيسا لكن وحاكم بدان او كالي عدو كتيب بي ده بيكوز ميالها اللوضو كودا غمام يكمد هاي دوحوين كواتا غانا اللوضو ميش داقال هاي كودا غانتا تيبر كلوز كوا كوب بدين يهي قبلو انتي لقاه ليو بيسيكس كوا هوينكا إيا إلمها لكن وحوي هذه ما نشريه أما عيرش كها أما دش كتريك وما مسأي أي كم ذهين وحيسمين شرين دتك وحيسين شرين داوين كتير كروس كعبان دتك كوري بس هو ميل سمر كان كريلا ده هذا مركز روب كده أنا قبوا هو كان عليه مركز وعلى بحليه كور ميرب بدنا بيرليتكم وبيرلي حوللي بيوبديه مركز وده هذا كعبان هو حكيم ده وحكم ذهين هذا وسيلة ما نسأله أكتر مش الله كعبان تهيتير كروس كعبان سوالي دموي عن قالي جبده ساعد كعبان جبده حكم ذا بيع بكور بحكم ذا ee marka ee cudurkaas TB gun waa ku badan yahay arada oo waxa weeye waxyaalaha preventable ka ogtiin adduunku wuxuu gaaray TB da inay clean yar qofka jiraa duu kuura qaato cunto yar la siiyo inuu maartii si fiican isaga looga dambo laga la zuuliya ha marka waxyaalaha loo dhinto oo gobolkaas looga dhinto wax yaani simple ah ku jira waxa hada soo bato kale oo aad u soo batay stroke waad qaan hadda hadda magaalooyinkeenan iyo dibad jooga iyo waa ku badan yihiin marka limit ma laha baahida loo qabo isbitaalkaas waan ka adbal masintiin marka baad TV ga kalsan mar labaad iyo mar saddexaad baan u celinayaa iyo ducaale iyo sahal een haday waxaan rajaynaynaa goolkan wadan inaan gaarno meelo kale oo badan aan ka qayb qaadano aan waa baaq wanaagsan kanaan dhisno wadankeenina ma taqaanaa aan wixii u baahan yahay midba meel aan qabanno waxaan u maraynaa qof baaqadka ku jira soo dhawaa walaal salaam aleekum aleekum salaam magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso awalaa soo madax ayga waa hooyo Soomaaliyeed aya walaal London baan joogaa ku soo dhawaa barasho gurmad aad soo dhawaa London kana hay ma sha Allah waxa waayay maamo way salaamay afar iyo toban iyo boqol iyo qoraalka cadaadisa aan ku salaamay ramallah waxa waayay maamo lama bogtay Soomaal ku bogta qadii istamada dala murugada waxa weeye Soomaali amarka haysta hayska deysa madax uma socoto iyagu haysto tashadeen waxa weeye hooyo kala wada maamo waxaan ahay weyn oo shirqa ah indhahayga ilmaa qoysta habeen walba dal iyo dad mid lama haysano waad u jeeday kiyaatigu sida wax yiri aad baan ugu jeclahay dadkoo dhan oo jecel haddana saddex iyo laba wiil maxayba ha ugu horeeyo ilaahay raalla ha ka noqdo macnaha waxa weeye Soomaaliya ka kacay meesha nimankan hadba diyaaradaha raaca haya oo gaalada u soo jeedaya oo walba calahooda leegtay ka wada xiran dal looma hayaan ilaa raad tacsan ilaa raadka boon waxa leeyahay hal istaago hal la istaago dadka hal la istaago oo isbitaalka hal la istaago aad iyo aad waxa Soomaali ku kala lahaa halkii waa raad tacsan ilaa raadka boon hal istaago Soomaali ka tacab ilaahay ka cabsada oo gabdho waxaan ka eel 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 astaghfirullah ilaahay hal ka cabsada ilaahay madaxweyne dalkeenna ma haysano ma haysano dalkeenna waa ma haysano madax waa mahadsantahay taladaada waa qaadanay ilaahayna waxa kaligaana ma murugoonaysid aan waxa muujisay jacaylka iyo wanaaga u hayso umada iyo dalkaagi xukunka Ilaahay ma ma had macnaheedu weyna dibku wuu dhacay laakiin kaga baxnaa maxan qabsana waxaan mar labaad u soo
كسر دوين يا برنامج كدعاء يوسف وعن لي دعاء هدي ومغلي سهاد رضا حنون كبدن وحن لهن دولة بعن لهن كوني سقال بقولي لحدن يسقال كي إلا كوبي سقاشن كي وحيا به دولة دا أي قبني سي يفوائد كذي وحلا أركي مركي أي ماشي كبحدي وحيا به الأسوة حسوسته وحيهد كرامة إيا شرفت أمة دا أوردسنيت أيضو آن لهن عيدا حوق بدن وعادو قمان تنقسو حد قد بي ونن هوي سنكرين ودن كينا بل سوء كن ولا بقتهم دائما غور ما إيا الصومالي إذن كسور هذين دون تحقي دي هرال إذن كغي قاضي وحيلتها وحيا به الأسوة حسوسته وحنا هن بل يردي دلتي كوكورتي ودن كحرن مدي كدب قال هانا وحكو براتي اسكولاتك إيا جامعة لها واختي يدي وحكم كهيي الله نحريستي محمد سياد بري وحبه لو حسوسته وحكمه ده أنتي اللي ترسي كامبينكي وينا كوني سقال بقولي تدواتني اللي بدي اللي قلت ترتري جهلية داد كنا أودو ياشين صغير يا كبير إنا وحقران وحكله كامي ده إنو رنتي ودن كاو كجلتي equality and justice وواحا ما أنت اللي 4.5 يهيب لهم الكوين ما إني جريد داد كوا إسلاح كاين وحالة ترتري ومركاسي ماشا كبحي قبيلكي وحيابه هو وين واحد جري محا تقانا ايا وحي بدا شي يا تقانا وحا صوهري وصومالي دو كبير انتي وان حسوسنا انا وعرورة ناشناليزمكي ودقالكي إثيوبيا عنا قلني ان كغس سكود دينينا كغس عشرنا من دقادي اي حرام تكو هستين اوغدين وحا حسوستاد دادكا او قليها كسا ودبحايا اخبارها تابعايا يعيدن كو ادفانس سمينيا يا سومالي وين اسكو دوغان waxa jiray in ay dhacday inuu madaxweynahaasi Allahu naxariistay isku dayay wadanka inuu xataa xubin uga dhigo jaamacadii carabta marna wuxuu la noqday taxaluf soviyeetki ilaa ma noolaan kartid kaliya dowlad faqiira muslima afrika kuna taala albaab maarekta qof kasta hami ka soo galay inay ku yeelato ilaa 69kii ilaa 80kii ilaa sanadkii 77kii waxa aan la soconay soviyeetka kadibna markii aan aragnay siyaasadii soviyeetka waxaan wareegsanay dhankii mareykanka waxa ila tahay waxyaabaha uu sameeyay waxa kamid aha beerihii guud ee aan maareeyay production-ka loogu talagalay warshadihii kuwi sokorta kuwi hilibka kuwi maareeyay daqiiqa ee ka hortagii yaabaha aad loogu xusuusto waxa kamid ah sanadkii 1974 ilaa 1975kii abaartii weyneed ee dabadheer 900,000 ruux inuu ka soo raray meelaha ay sida ba'an abaartu wax yeelaysay asagoo dajiyay dhulka jabada hoose iyo jabada dhexe markaasina dadkii ahaa xoolo dhaqatada isu bedeleen beeraley iyo kalumeysato marka ducadu adigu waa ruux muwaadin dadka Soomaalida intooda badan ay ka warqabaan sida uga danqato maanta waxaan taaganahay heer magaalooyinkeeni aan isbitaalo lahayn bal maxaa ka dhigay lehed mashruuca socda dareenka guud ee dadka iyo gobolada tafadal aad iyo aad walaalaha horta halkan fadhiya caawo maareeyay barnaamijka soo diyaariyay asili iyo deeqo iyo maxayo barnaamijkan horbooday runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawo halkan noor fadhiyaan hadaan guud ahaan aan barnaamijkan ku saabsan aan siyaad barre general hospital hadaan ka sheego dadka Soomaalida aad iyo ugu baahan yihiin maanta inay helaan hospital sabta sidii dawladdi dhexe maxamed siyaad barre intii Allah naxariistay intii wadanka laga qaaday ama dawladdi dhexe ay dhacday ilaa iyo maanta ma hayno hospital kan ka horeeyo oo dadka Soomaalida isugu soo hirtaan tan waxay sharaf u tahay dadka reer Gado waxay sharaf tahay madaxweynihii dhintay laftigiisa sharaf bay u tahay dadweynaha Soomaaliyeed ee maanta unkay laftigoodana sharaf bay u tahay sababta jariir u tahay ama intayna caawa ha fadhida halkaan noqoto ama dadkii abaabulo intaba ha noqdo sababtoo ah Soomaalidu waxay tiraahdaan waari may sida war ha ka haro dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin good leadership sidaad ka dhawaajisay shalay yani dowladdii dhexe markaynu ka hadalno iskuullada free bay ahaayeen maxalada anigu digfara bay xalaba ka sheekeynaya hooyaday oo nintuuga muqdisho ku dilay waqti dowladnimada jirtay in xamar laga qaada digfeer la geeyey dhakhaatiir soomaaliyeed daaweyeen tag
taxi lagu soo qaaday gurigeeda lagu soo celiyay sidii Yurba maanta ku arkayno ayuu shilin bixinayeen laakiin maanta Soomaaliya meel kasto aad tagtid hadaan shil lahayn rag baa ii sheegay in caruurta Soomaalidu meelo badan oo Soomaaliya dibadda ku dhimanayeen een hooyooyinka oo gacanta ku haya sababtoo ah nin markaa keer gareynaa ma jiro ama waxa lagu leeyahay qofka sariirtaan lacagtiisa bixi ama nafta ka baxaysa marka there's no choice kan tan waxa noqonaysa marka siyaad barre general hospital insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noqdo the main hospital dadka Soomaaliyeed will be comforted dhinaca degan sida walaalow ka sheekeyeen ama hal qodob gobolada ku xeeran ama degmooyinka ku xeeran ama tuulooyinka ku xeeran noqdo inuu noqon doono mid ay gobolada kale xataa dadka Soomaaliyeed uga soo safraan waayo maanta waxa la yahay isbitaal kaliya oo ay dadku lacag la'aan ku tagaan tan waa mid isbitaalka kaliya ma shaqeynayo waa very important in facility-giisa horta qalab dhigidiisa inuu dadka Soomaaliyeed dul saarayaan sababta uu leeyahay waxa weeye inta waxaan maqlay United Nations-ka halka geeyay kan halkeen koob kuma keenan just warqad iyo 10 kun bay la wareegayaan iyo dad ay sawirtaan marka dadka Soomaalida inay taawrtka ilbaxaan dad kale inay iyagu ay noqdaan dad isku tashada aysan noqonin dad gacanta horsa waa Rasuulku sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri ayyadul ulya khayru min yadi sufla yaa gacanta sareysa waxa ka khayr badan tahay gacanta hoosaysa inaan adduunka waliga nimankeena madaxda adduunka markii imaado waxa la international community we need your help That is a shame for those guys. Wallahi. Arintaas waan ku eebgelinayaa madaxda Soomaalidu inay bariyad iska daayeen. Aad baan ugu faraxsanahay fariisiga xal loo sameeyay ilaa iyo Soomaalnimada. Dadkii guubaabinaysa ma? Kaliya ma aad dadka oo dhan oo ka qayb qaatay. Macnaha dadkii lacagta halka ku bixiyay, yacni walaaluhu si noo sheegay ilaa 40 kun lacag ku dhow baa lagu ururiyay. Marka taas waxay ku tusisaa dadka Soomaalidu waxay leeyihiin wax u qaada moogey. Marka walaalahan waxaan ku dhiirigelinayaa runtii jazaakumullahu khayr. balle qof kasto halka lagu daaweeyo ama hooyaan noqoto ama odayaan noqoto ama ilmo Soomaali lagu badbaadiyo khaasatan dumarka aan uur kale afar carruur oo wadanka ay ugu dhashay ilmihii ugu dambeeyay xaaskay waa lagu qalo yaani markii la qalay kadib waxa dhacay abaar markay joogto saacad kadib in caloosha dhiigii uu ku furmay khaatirtay yimaadeen dheeniyo waa walwalin neer halkuu ii jiifaa qaar gurigii bay joogaan waxay dhahay professional waa sida ay leeyihiin dadmeel meeraha aniga keligii waxba meesha joogna wadaaddii waxaa lagu celiyay meeshii qallinka dada 3 hours kadib iyadoo markaa yacni aysan nooleyn la dhinayn bay saba laakiin within 3 days kadib cusbitaalku ka baxday marka haddii hooyo hal hooyo haddii lagu badbaadiyo iyo ilmeed baa ka khayr badan lacagtaynu ururinayno hadalka aynu samaynayno maantana walaal uu sii sheegeen de gabdhaha waxaan horan lahaa madaxtinimada wax laga siiyo may madaxdan man may ducale aan weli intaana ka bixin macnaha soo xoogaa ma ka danqatid waddankii quruxda badnaay nabaddu qofka meesha rabo tuulo kasta ka mariyo in maanta meel aad mari karta jirin dadka xataa maamulka haya ay hoteello ku jiraan qaarna ilaaliyaal wataan taariikhdii aan ogeyna waxay ahayd haddii qof midi geliyo ayadoon mobile phone jirin oo sophisticated maaragtay equipmentiga hadda qalabka casriga ay haystaan sanad sugidu aanay jirin in ruuxa laga soo qaban jiray meel kastoo tago sharciyan la marin jiray marka ilaahay macnaha maxaad adiga soo tiraanya kuma qabato marka aragto xaaladda hadda aan ku jirno sidee looga bixi karaa adoo soo gaabinaya sidee looga bixi karaa maanta waxaa ujeedaa waa maxay iyo deeqo gobol ahaan iskuma baxaysan qabiil kama dhexeeyo iyo walaasheen asiil hashi waxay ninba meelu ka yimid waxaa laga yaabaa intaanaan qabaalkeenna inay si xun maaragtay isku dagaaleen haddana waxaan aaminsanaa inay khaldameen ma fahmti inay ilaahay u tooba keenaan inay mataqaanaa inta ka hartay cimriga qof kasta oo hanuuniyo war maxaa adduunkan lagala tegayaa oo aan ahayn khayr qabriga ilaah lagu dhigayaa macnaha cimrigaaga lama ogo goolaha wada ka bixi doonto waxaa lagu weydiinayaa acmaashaadii kuwii shalay durbaanka u tumaayey xasuuqa iyo dagaalka marka dambe dhacay iyo dhibaatada maanta qaarkood intooda badani ilaahay hortiisay joogaan xisaabtaa ku socota kii macnaha khayr sameeyna khayrkii u helaya kii khalad sameeyna ciqaab buu maraya marka dadweynaha soomaaliyeed meel kasta waddanka joogaan iyo dibaddiisa aan isku soo dhowaano maslaxadeena waxay ku jirtaa inaan anaga heshiino waxay ku jirtaa inaan anaga istaakuleyno macnaha isbitaalkani qofnayo isdhihin waa gado qariibada inta fiiri sidaasira galbahare ceel waqdoon oo saako bulaxa baardheera aniga waxaan ahay wallaahi aniga arigaabaan degana meeshaan maba soo gaaro waa sadaqa jaariya
شلين كستو جلسة إلهي وحلاقة على قيامها نكون فكين وحن أسوأ ما بنا هذا ولكن ما هاي ولشان داقة أسيلي أنا محدد وينها مر لبعض إذنكو أجدين تلفونات كاترد بدن مسام من نسامح وقت الغفر سنة دقيقة سنة محدد وينها فرينهان وجد بنيسان محاكو جوبا بنيسان محاكو سدوا ولا een marka hore een aniga daaqo wax isku hayno riigla isla deganeen sax een runtii een een qofka marka aniga shaqada aan 10 sano soo hayay een markaan maalin kasto aan fiiriyo waxa ugu dhibka badan een waxa qofka ugu dhibka badan waxay tahay een man made waxa ay sameeyaan man made waxa kamid ah dhibaato dadka ay kireed gareeyaan ama dagaal ha noqoto gaajo lugu dilay ama qof aan helway awoodi oo ku tago isbitaalka hatta isbitaalka duu tago hatta oo helway isbitaal oo sulka jirin maana man mid dibaato u sameeyay waay waxaan deganahay magaalo aan isbitaalka adduunka ugu weyn oo ku yaalayaan faamilka uu dagan yahay Mareykanka aan magaalada magaalada Rochester la dhahay isbitaal Mareykanka la dhahay ku yaal isbitaalkaas waa one of the isbitaal adduunka ugu qaalisan ugu qiimo badan oo taayn quality fiican waxay ku gaareen kaliya ayaga dhin isku tashtaan dadku isku tashtaan in 18 something markay ahayd magaalada Rochester waxa lagu dhimanayay tiibsha lagu dhimanayay waxa lagu dhimanayay ku dhacay dabeylo in lowaay isbitaal oo laga dhismeeyay in isbitaal aan maanta waxay gaar heerkay gaarin oo u jeeda in carabta u timaada diyaaradu u yimaadaan aan soo noqon malay subject markay in isbitaalka gaado ee garbaare ee dhul waxyaabo taabanahay dadka aan ogeyn ninka markuu soo wacay oo ka hadlay macnaha nolosha iyo barwaaqada iyo waxyaabaha ay leedahay waxaan picture gareynayaa sfiirinay wadankii uu nabad ah meesha aan ka degi lahay meesha aan ku socon lahay meesha ka skaan ku wareegi lahay ayaa markii waa dhul aniga maanta Soomaali u dhaxeyso oo aan caawa ku wareegi karin sax aadan baabuurka soo qaatay Muqdisho ilaa gaadmatay karo benno ee ilaa ma dan kasoo baabuurka soo qaatay ilaa Hargeysa matay karo aman darro waa waxaan xasuustaan ka buux Muqdisho ka buux ilaa Hargeysa baabuurku tago aan kasoo noqdo adan kasoo noqdo inkii ku taabtana mushaakil galay oo jugladeen ee nabadda iyo bulshada waa waxyaabaha saameeya caafimaadka saameeyo ee isbitaalkan dadku baahida ay hayso 1 mile 2 mile uma lugayn kartaa di oo aad jirantahay fant marka in haduu aabo Soomaaliyeed jiro oo degan magaal waxa iga baahay badan caawo oo iga dhabaato badan caawo aabi Soomaaliyeed oo joogo ee magaaladaas degan oo aniga lamida oo wax ka dheeraan jirin maybe waxa laga yaabaa inuu joys macnaa u dagay faamilkiisa meesha degan ama waxa sa degan laakiin aniga amal oo kale example isku soo qaada ama qofka oo deg oo isbitaal maanta television iga fiirsanaa oo say ka mid ah marka umad Soomaaliyeed waxaan ku codsanaa in isbitaalkan aan in mudan macnaa ay sheekeen soo wadnay u carabnay inaan giba gaba sameeyno in waxaan rajaynayaa in qof kasta Soomaali oo damir leh inuu damirku kuma siinayo damir kuma siinaa dad tiraahdo wallahi qofkan lacag si rabay laakiin qofkan erer rabay waa dad dhaho damir ma lihid markaas nothing at all qof ma ka tarjir qofkan ha wallahi siinu waa warashi waa dhibaateysan tahay ama qofkan waa dhibaateysan yahay aan wax ku darsado dad tiraahdo waxa leedahay qof quality aad tahay laakiin marku afkaaga iyo qalbigaagu aan isbaad gareynin hatta hadda salaad ku tidi is nothing waxba kama jiraan marka qofka Soomaaliyeed waxa loo baahan yahay inay dhahaan dadka Soomaaliyeed dhahaan walaalkii dhibaateysan oo magaaladaas joogo ama magaaladaas joogo maxaa wax ka qaban karnaa naxaan haddii markaan soo soconaa deeqal halayn waxa tar markaan isbitaalkaas dhameeyno next project aan sameyn doono maxay tahay gobolkeen ka rabnaa inaan wax ka qabanno macnaheedu waxa weeye qofkii quality is kaliya uu ku sugnayn meesha oo macnaheedu kasoo jeedo baahida oo dhigta baahida shaqada ka jirta dadka walaalahay
dhibaatanaysa. Si aan u bixi karna waxaa la gacmooda jir ku gooya. Anaga waxa waxa u bixi karna in aan anaga waxaynu anaga istaageerno. Absolut waxaan rabaa inaan ku daro salaad oo raali ah. Waxa wadaa wadankan Ingiriiska dadka Soomaalida markii yimaad inay masaajidaysan oo lagu qashaasho masaajidada kale ee tagi jireen. Maanta 20 masaajid bay ku leeyihiin magaalada Tallinn kaliya. Birmingham iyo meelaha kale iska dhaaf. Lagumaana dhisin waa reer rebel iyo gobol bay ka yimaada. Gabadha Soomaaliya bay sii joogtay. Habeen halka kamida in aan yaro galgalanaya oo TV-ga aan joogo galgalanaya. أنا واحد اللي يري أنا ما فدي المشي مو ودا فدي تعال واحد قبطها تلفشين تلفن واحد قبطها صوماليا هل كان قبطي والله بيني مشي هرجيسة اللي قالها إن هذا أنت عصام هي إن كان دل قالنا يبان دوني وقبر صوماليا هذا أنا تيكل وهرجيسة كيكل وحها برو معناه عم كل شيء ضدك الصومال ذو أم قوي هجوج أم بري هجوج أم كونفرا هجوج أم مركز هجوج إن هي ضدك الصومال ذو ولا شيء سنتعدي عليه خذك تلفون كبر ما كجرا ولا صدور السلام عليكم. عليكم السلام وبرنامجكي جورمت كالسن تي في. والله أدبان ودواي وعد ما سنتين سكر كالسليم كاه وعد ما انتهى الكان كنتين وكا أريقا وحانا عبرتو مالين أو دلك انجريس كونو البانا حي وحان جعلها يسكي رهان إنا قدر صدو إن أرنتان إن لغن لغن إن برنامج أوكي محل هاي يوعه فدي كدر رو كلا عاو أليس كوي مان أو در لو كلا سمينو لغن لغن إن اسبتال كان أو ما شاء الله دكا ولا لحين أه oo joogtiga soo galay oo u baahan in la dhameystiro sax in loo sameeyo maxallaha iyo wax maalgelin sax sida maxallaha waake bashir oo u sheegay horay in waxan ay u baahan yihiin investment haddii isbitaal la furayo meel walba adduunka wuxuu u baahan yahay dhaqaale iyo qarash ayuu u baahan yahay sax haddii aan loo helin waxaas dhaqaalaha haddii loo helin ma soconaysto inuu isbitaalkaasi shaqeeyo marka waaray waxaan ka codsanayaa inay meel walba ay ay geeyaan akoonada ay geeyaan ay maruu qof walbo muslim ah oo soomaali ah ama muslimiinta kale u sheegaan in isbitaalkan uu yahay isbitaal dadka dhibaataystan oo masaakiinta ah wax loogu qabanayo adka arkaysaan wadankan oo ku nool ingiriiska maalin kasta baa wax la sheegaa shan lambar laa baan laga qaadaa oo mataqaanaa oo isbitaalada mataqaanaa ay mataqaanaa ay ku maalgeliyaan walaalkiis magacaaga iyo meesha uu horlan darax soo dhaysaa magacaaga magacaygu waa mutaqaan abuur soomaaliyeed oo ayal yardigilaya markaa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 
waxaan leenahay gabdhaha soomaaliyeed oo ka diidiya
gabdhahaas waxaan doonaynaa in isbitaalka inta ka dhiman loo dhammaystiraa. Maanta xanuun yar hadduu ku qabto, waxaa lagu leeyahay isbitaal kee u dhow, adres kee u dhow, uma oranay waa ree hebel iyo waa kan iyo waa keer, cidna ma dhahayso. Dadka soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, oo weliba gabdhaha soomaaliyeed ka codsanaynaa isbitaalkaas inta ka dhiman in loo dhammaystiraa. Walaasheen, magacaagay meeshaa joogto? Walaalayaal, London baan joogaa walaalo. Waxaa la yidhaahdaa Umulkhayr. Umulkhayr, waxaan la dhaaftaa telefoonka insha allah. Sidaan hore u sheegnay, haddana ku celinayno, waxaa jiri doonaa barnaamij gaara oo macnaha loogu talagalay reer London inay bal ayaguna maaragtay wixii ka haray waxa isbitaalku u baahan yahay ay ku tabarucaan, waana lagula socodsiin doonaa. Ilaahay garabkaasi hadalaa wanaagsan. Telefoonka qof kale ku jira khadka, soo dhawo walaal. Asalaamu calaykum. Waa in salaamaya walaal. Waa soo dhawaanaysa waa barnaamijkii Gurmad awad. Waxaa martida u ah marti qaaliya, waxaana ka hadlaynaa samafalka iyo isbital weyn oo guud ee laga dhisay Geder. Haa walaal, waa la socday barnaamijka, waa daawanahayay. Magacay waxaa la dhahaa Ayaan Axmed. Toronto Canada kasoo hadlaya. Marka hore waxaan salaamayaa Carson T V oo mar walba u taagan caawida soomaalida, oo mar walbaba maaragtay barnaamijyay soomaalida u baahayn soo sii daaya. Waxaan kaloo salaamayaa Ducaale iyo Sahal, waa mahadsantihiin sidaa mar walbaba wadaniga ah oo dadka soomaalida uga hadashaan, oo xataa barnaamijihii xataa waa idinka daawanaynay, marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo salaamayaa Cabdimaax oo asagana mar walbaba meel kastoo Soomaali laga caawinayo taagan. Deeqa Maxamed, waa salaamin. Asiile Xaashi, waa mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad maaragtay ugu gurmanaysaan dadka soomaaliyeed. Isbitaalkan ma ahan isbitaal keliya oo ku gobolkaas gada ah, waa Bay iyo nawaaxigeeda dadka caawin doona. Walaasheen aad u mahadsan tahay, waa qiirootay sida hadalkaa ka dareemay, ilaahay ajra kaa siiyo. Waxaan wax yar usoo laabanaynaa dhanka martida. Walaasheen deeq, hadalkii waxaan wadnay adee labadiina iskuma bahaysanen qabaailkii wixii laysku bahaysan jiray. Shalayta baan waxaan ka qayb galnay duug yar Soomaalida oo dhintay. Markaa nin baa wuxuu igu yiri, waxaan idhi xafladda baa jirta meesha. Markaa wuxuu igu yiri deeq, waxaan isla dhiganay 15 May. Ha igu salaam. Markaa waxa waaye Muqdisho qof Shangaani wardhiiglay meelo badan. Sidee qiiradaada tahay burburkii? Sidee u aragtaa macnaha sidee u aragtaa ummadani inay iskugu imaan karto? Wallaahi horta anigu burburkii ma joogin, waa soo maqnaa. Naam, sax. Laakiin still waa dareemi karaa. Sax. Waayo dadkii oo dhan baa joogay. Waddankii meesha ku sugan yahayna qof walba wuu arkaa. Sax. Soomaali ma kara maaranto marnaba. Naam. Yaa bidka kuugu sokeeya haddaad qayliso wuu kugu soo ordayaa. Xageed ka timid kuma dhahayo, yaa u dhalatayna kuma dhahayo, wuu kugu soo ordayaa. Laga yaabo markaas kadib inuu ku wareysto uu ku caawino. Marka ummadda waxaan ku boorin lahaa, waddankan dowlad waa jirtaa alxamdulillah, waxba waxbay dhaamaan. Sax. Laakiin weli fari kama qodna. Sax. Soo dadka waxaan ku waanin lahaa inay ka waantoobaan waxyaalaha yaryarka oo gumaysigu ku dhex beeray. Sax. Dadku ku dhex beeray. Khudba waxaa jirta uu aabba ka akhriyay markii dhammaadkii, uu u sheegayo weli ilmahayga xataa waa u daaraa mar walba, uu ka hadlaayo war waddankan markaad ka qaxdaan waa laydiin soo dabamaraya, khayraadkiisa la rabaa, waa la isku kindirahayaa. Markaad ka tagtaan oo ka nin walba la yiraahdo orod ka dhoof waddanka oo laga tago, ciidiini waa loo soo dhiganayaa. Sax. Khayraadkii waa la guranayaa, waatan badda hadda la guranaya, meel walba la guranaya, xuduudihii la ballaarsaday. Marka soomaalida waxaan u sheeginaa inay ka waantoobaan waxyaalaha raqiiska, nationality wax la dhahaa jira. Soomaalideenu dadkii hore waxay ahaan jireen dad waddaninimo ku beeran tahay, laakiin hadda waxaad moodaa somehow inay sii yaraanayso. Soo waxaan ku buurin lahaa dadkaas inay waddaninimadoodii soo ceshtaan. Nin walaba isagoon qofka kala fiirinin, war ciiddaas
هذا ما أنت بيرتاس بنان كأودن كان كتالة هداد صحته ولاد بلقاك عناية صح لكن هداد حمر نحدي سنت تكتو عيدس كصحته وفي كوي ما ذو حكم لي مترنتها لكن كم هذا هي ككع ماشاء مشي فكرتي شو حيابها ساكم إذا صح لولك وودن كمرنا ولا جم مارمو أما دبت آت أما ملك لآت وقت جو أن أم بالتشوي كرا ود ماذا؟ نعم. عرفت إني وارد ما تحب صبيه ذكر. يكبوحان ها. يكبوحان. دليل حيوتان لكم نورش على لقب صلاة. أنا لقب صلاة أنا هاي. ده كأن الصومالي ذي أن السيدة هذا بقى. وحنا هاي ده تشيل أذق بعنا. لكن وحال ربا وارد كي بيكبل هبتها. وارد كون عرفتي سكو بربارية. وحي ودنا ما ده تهاي. صح. ودن إنه ليها وإنه شجع. أفتي على قفان هيا. وإن عروتي لبرا أفصل علي وإن ودن ليها وإن لبرا إنه إنجليزي يمر كيس أركان وحول ليها I'm from England too كيس أمالي قابا أغهر مرها يبكي إنجليز كيها مركا إلهي وحن كرتشينا يا هورتا داد كين قلوبتا دا اللي سسو دوية آمين إن شاء الله هاديات ولا شين أسيلي حاشي إنت أنا نقول لابن معناها ولا لها مرتدنا وقاه تلفزيونك أسيلي دعالنا كفتن كيسا مغليسي معناها هرمرين تان إيا خير كان عودان تلابوين سن نظيفة عيدو هوين كي أودن لسكو دوين يهي أو قبيل كي لغا تلابي إن لسي بوشقري ودن كهرمرين تيسي إسكاشيغا إسو سلوين تا أمدا محاك ديلا تاسا عدد بدن أركان السلام عليكم أبو حاك ديلاها أنبو قبل الصوماليات بعدنا وحنرتشينا هنا ويلل بدن نوصل بيران وحنرتشينا هنا ان expansion عن سمينه أو ضد federation هو الصومالي ها وملو بتكلمي ما حي وصل شكتين أنا وانجليز ومريكا كانوا سكوا برا نقول ولا كنا نبرد اسكو حافظ أنا وراي وبري ما هين ترى صوماليين ترى صوماليين ما نسكون ميت فركو حرتشينا أول كانوا نصيف صعدو أما جروب كان فاونديشن كانوا نصيف صعدو حتى نسبتها كان دمينه sustainable نقدو وما ربطه إن هوشي سوق بقبينه ماشي كلا وانسلاه إن صومالي انتفير إنه قبل هذا لبعت كلا كتير طعم نسبتها ملا ما كده هنقطه أما جبه هنقطه أما ما ربطه باي يعني هذا قبل أقله داي نقطه حرتشينا ما حي أنا جي تيم كنا إن expansion ضد صومالي وفدريشن أو ميل والبكس وجود يعني نقدان the same time نا عن كدي إنه ميل كلا أو سبتال أنا ما كتير طعم ساس أقله ضد لبعت سبتال أيوة قبعة أنا سبتال في هذا المركز اسمه دميسين قلب كمركز لقده غير ما رجيني سان نيد كوره هسان قياستي سبتال كني و up and running و شقينا إن شاء الله إن شاء الله سنة كذا بالله وايد حن كتشرنا مارش فبراير أو مارش فبراير كتشرنا actually sorry مركان لما إنه قلبين تان هذا صفر حقال عجان هنا حقال عقتا ستان حقاق لا كترنه definitely وحرتشينا إسبتال كاس by 6 months or 7 months كبعدي نتلفرو حتى والفرو وحين إنترنتينا لسوق لي إن اسمي الله دمي marka ismi mar hadii la dhameeyo qalabkana in la keeno oo wax yar la dhigo waxa at least basic ah si bilaawdan ila si bilaawdan waxyaabaha waaweyn oo maaragtay ama mashiinada qaaliga goor ma rajaynaysa marka in uu mataqana hol galo 6 months walaal dadweynaha naga daawanaya televisionka kalsan waa maqleysan sartii waa ligiriye juhdi weyn dadaal farabadan la sameeyay aan alaabtina waxaa la doonayaa in la gado isbitaalka la qaado la qalabeeyo hore waxaan u maqalnay shaqaalihii ka shaqeyn lahaa ee meenada la dhaqaatiirtii laboratory technicianski nurseski umulsooyinki dhamaan waa heegan marka amalkan khayriga ee aakhiraha dun ku soconaya ka qayb qaado marka lagu baahdo waxay ila tahay holiday aan ku aadnaa lacag aan had lahayn dar qaaliya ayaan ku bixinaa marmar waana nafteena xusuusina ilaahay inoo ma khalqin wax kale ilaa inaan caabudno cibaadadana waxa kamida wixii uu doonayo inaan sameeyno waxyaabaha naga karaban waxa kamida keenna dhibaataysan in aan gargaarno wallahu fi ana al-abdi ma kana al-abdu fi unaqihi ilaahay wuxuu gargaaraya adoonka hadii adoonku uu noqdo mid gargaaraya walaalkii waxaan u maleynayaa in dad fara badan ayaa ku jira khadka لكن وحاسين يا فرصة دا مرتدى شرفت له نرفض الاستوديوها قبلها يويلشا
قفل علي قفكي نغبيرنا يا هذا سؤال قبا رأيي كسودو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما سنتين دعالي أن سهل إيه مرتضى شرفت له دكتور ماحي يوداقي ناصيري ومدى شقينيني iyo dadka halkaas la fadhiinaba kulli aad waxaan maaniyay isbitaalka waa laga dhigay arintiisa waana la dhameystiray sofa waxa hadda dhiman waa qalabkii oo ay ku jiraan mashiimadii x-raygii iyo wixii la gelin lahaa iyo ambulance oo transport ka hayo qofka 2-3 km ku jira lagu keenay karo sida hadda sheegteena sida hadda aanu lahayn lacagtii aan u baahneen xalayto qaar baan helnay oo inta aan ugu talagalnay waan helnay laakiin still qaar baa dhiman waxaan hadda la ilaamiyay in fundraising kale ay ka dhici doonto magaalada London iyo nawaaxigeeda insha Allah waxaan rajaynaynaa intaasi in ka badan in ay heli doono si baahidan ay hal mar nooga dhamaato kulli abaay asiil hadda waxay sheegtay sanadkan dabaaqadiisa in ay arinto dhamaato oo qalabkii ama Yurub laga gado ama wadanka laga gado la wada iibiyo oo aan balaastiile oo mashiimadiile intii ka qayb qaadatay ilaa qeyra ka siiyo ajir been helayaan inta lacagta bixiseen ayaguna ajir been helayaan kulli wax walba loo dhaqaaqan saasay hadda waxaa 2 sano abaayo 2 sano gudahood waa 4 bilood bay arintan ahayd soo far waa arta dhamaad weeyo hadda bishaan aan bisha ku xigta hadii la gaaro la helo dhaqaalahaas waa la bixinayaa deyntaas lagu leeyahay qalabkaas waxaan kale halkaan ugu mahadcelinayaa tiimkii jooliga badengeliyey oo aan isa shaqeynaynay Faisal Adno Deeqo Leylo iyo Xamse iyo qaar kale hadda naga maqan iyo Safiyo wax walba la qaatana wada jirba wax loo gooya Soomaalidan waxaan ugu baaqayaa in aan wada tashano gacmaha isqabsano wax walbana aan qaabkaas uga gudubno waana mahadsantihiin gablaha waxaan rajaynaynaa iyagana mataqaana codkooda maqalno soo dhawaada walaalyaal bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan salaamaya walaal dhammaantiinba martida sharafta leh TV ga kalsan magacayga waa Xamse Ibraahim Abu Xamuud dhammaantii waan salaamaya walaalyaal بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا السلام يا دمانتين سهل دعالي ولكن عبد عسيس طيقة ولاشان أسيلي أدبان السلام يا مرتبك لو شرفت لك سوما نقول وانا الدعوان يسه وحن الله وحن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عاوه هكا وحن اسخبو إيماني دقال عرورنتي قد جنرال هوسبيتال ايان اسخبو إيماني جالسيا هوسبيتال arintii waxay meel joogtaa gabagabo dad badan baa jirt soo galiyay waxaan ilaahay ka rajaynaynaa in inta dhamaan ilaahay noo suurta galiyo gabdhaha iyo maxayna waxay marti u yihiin ingiriiska ingiriiska oo khayr baa leen ku sheegay waxaan in ka rabaa isbitaalkan inaad dhameystirtaan hadii ilaahay yiraahdo ummada soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa makala maarmi karno midig iyo bidix baan isku nahay aan is caawino insha Allah waan gaaraynaa inaan isbitaalo kala dhisno iskoola dhisno aan dhisno maxaa la yiraahdaa ceelal aan baahi tirno waddankeena hadaan iskaashano asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat aad iyo aad walaashayn oo mahadsan tahay waxaan rajaynaynaa gabadha kale ee godaale raashin dib asalaamu calaykum dhamaan walaalayaa magacayga waa Cirfaan Cabdibalal waxaan aad iyo aad u salaamayaa horta martida caawa halka inoo joogto Dr. Mahay Deeqo Maxamed Siyaad walaashay Asili Dabcadeeye iyo dhammaan qalanqaabiyaasha hoose ee hoosha oo Dream Team waa caawa halkaan wada fadhiya sahal iyo ducaale maasha Allah oo mar walba garab taagan hadday noqoto mudaharaadkii hadday noqoto xalay meesha wixii ka dhacay dhammaan waan salaamayaa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii meesha ka soo qayb galay dhammaantood waxaan rabaa inaan mahadceliyo dadkii xalay dhiibay dhaqaalaha isbitaalkaas isbitaalku horta waa sida masaajidka kale qofkii wax ku darsado qofkii maxay aheeto sadaqa sadaqa jaariya sanad ugu nahay isbitaalada iyo masaajidada waxaa dhisay gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta oo joogan waxaan ka codsanayaa inay isbitaalkan dhameystiraan insha Allah way ka soo wada qayb galaan waxaan kaloo ka codsanayaa dadkii xalay ee balqaadka sameeyey
وبلن قاضي العقدي إنه يصير وقول خصها بدن ويبوه يبوهن وقدر بيان ويسو فندريسن كي كان عيبان كودا وحسوسين يا بدك يبوه أنا جا كم ده إن شاء الله وحكم يولي روالات كيه تريم كي سيتومان تيقوي يدو حمد بدونا أمبلاستي إن شاء الله وحكم إذا ضد بدن أو أصحاب تيدا وحن حسوسين إن شاء الله إنا يسمح عن نغان نقون قيرو نغان نقوتو وفعل مقضى إن شاء الله لما أنت نوالي السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تين ولينا وحرجينينا إن شاء الله البرنامج كني إن لصعوتان خدكو وفرينها تليفونك أفضع خدك كجير أولا سوري السلام عليكم وعليكم السلام على الله عارف ماذا كتوهم ليسو أولا لرقية الإرادة لم تناك سوحية هيا رقية ما والدين مهد إبنية كل جنة سيداك الانتهين ما شاء الله شكرا لك تشتغل ليلة إذن السابقة إبنان ألمان هاري أم أعلن أم أعلن أغين لكن إن شاء الله ما أنت يجيك تنبيه إن لم أكن ذنبي باسي وعلي لغاية إذن كربت أغنهم إلهي ذكنا إذن كربكرة إن إن كان البروغرام كان في السلمان توحاوض كل اللي من دكتور محاي وحافظ عن بدون هاي ما يكفي أنا كنت غني أذكرك نفس فرمي وما شاء الله أبغى أغفر حي إن أربعها كلام بس أنا كذا إجوان كنت يمكن بعنا ما أنا أقول ولا كل ذي نبي أخير هاي نسي أجرى من كسي هاوش أكتر سان الله يجون في ذي إن ترى هذين شغلنا إن نوادي قرب تاجنا هاي ولا لحال مسلم حال لم بكي لنا ما حال وهي إن شاء الله يبي هو من قرب تاجنا هاي يمكن إلى أجرى أدي هذا هو أصلا أول استوديو أنا وجود أفنى بركاجا وحنا جعلنا أنا نقل قيل قادة هاوش وين برنامجك وحن سو قرني قبل قبديسي أنت أنا نخدك كبحن وحن جعلنا هاي وأنا ذي مع السلامين وحن جعلنا فرصة سينو مرتدة كلموني كودن بيدي العين إيوه ولكن بشير أحمد إذا جاء مع السين أحمد إيوه ولكن وحن جعلنا سجنا إن أحمد إذا جاء حجو كم قدر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد ماذا يقول أحمد عبد الصالح حجو إذا وقع أنت كذب وحنمات علينا يا مركه رب هذا صحافته وريه سهل يدعى له وحن كلو آد وقمهات علينا يا تي في كلزن تي في وبرنامج كا قبل حال لك قاطي فرسمي قانديسة كنتي عبد العزيز ما حي وحن كنت المامي كرا هل يي سوماليات والله بعنا وقتي لبعت فر بدن أي جرتي صباح وحن كنت المامي كرا ضيع حجيز كأفريكا وحن أمهد علينا يا برنامج كان قيمة عليه مسكح ذيك سوما حتي ولاشين أسيلي حاشي ولاشين ذاق محمد سياد بره إيو تيم كل شقينا يي وتيم كالرياضة اللي قمة عابر رياضة هذا إنه يخرج موضوع إن شاء الله هاي أنا وأنا وعده مسترينا هدي الله إدمه وح أنت إيدر شعب كالصوماليات وحنو باق هيا ما دام برنامج كان لقد واجي جالس يا جنرال هوسبيتال ماشوا كويا له إيو متقعنا مهمة أوليها ومدى الصوماليات ما دام سفي عن لوضح الله إنه مهم تهاي كفرت برتمها الصومالي وكويا له فنتي وحن شعبك الصومالي تكبر رجلين لها أما أن كبرين لها إن أي سنكرا بخيل العقد يرى هدى أي مقالبها مقايلها كغعم يا وح إن أي كتب الرعان نوال بوحو هلي كارو سي قلب كي أوباهنا لوغو قدو ما دام اللوغو قولي ستي بسمه هاد بعد ما أنت إذن سلام يا مرتضى شرفت لو كسر قيبك شيء يوري يا شباب سلام أنتين هذا بالله توفيق
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن سلام يا أهدا برنامج كان سوق القهل سي كديجين ويد سلام هيا كما قال وقت بدلنا ما يسمى إنن ما عيدوا الصور ودمروا قبلها ولا عليهن أو إسبتال كاس وقمت ذين آدي آد بن السلام إنا أنا قلنا قرب تاجنا هنولنا هاي مركو حان كلو سلام هيا دتكي كب جيستي عنتا أو حلوه دي صدق جيستي أنا قلنا حوج النجا يلعتنا عن صدق جيستينا إن شاء الله تعالى قف الله على قفك وروحه هلي كلا صدق جيستها هدي أشرب إلهي كسين هيا أنا قلنا قرب تاجنا هاي وحنولنا هاي سود واد إسبتال كاس وإسبتال سوماليات خويا سوماليات إيمين سوماليات إيجار سوماليات دول جدا وين هيا لما كل حجوا كل واحد شبوين كي يقدر يباي بكل بواد هيا هاد كسر دواد ومرتكبات يدين بعد ذلك إنها الله رحمن الله إنها دوينها الصومالية مركي كاسل دميو ككحوا وأما قال ذي كحكتة متيك دم بيسا متيك لو كسر حكتة مالك استوى باهيك شرطة الصومالية الصومالية ما هو قلنا إن شاء الله تعالى الصومالية إذا هنسكيران الله إنها قاموا ذو وشر الله كديكان الله إنها dad isoo soo dhaweeya oo isoo qabsada oo si ahaan jireen noqdo allah ka dhigo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim horta awalan waxa mahadis kale aan ilaahay isku ka keenay halkan mid ka taa waxaan mahadinayna tv karsan iyo barnaamijka dadhiileysa waxaan si khaas ah u sinnaynaa شخصيات كمالات ونوميمد دكتور ماحي وراشن داق محمد سياد ياسيني انت كبيري كل هار كنت سبولا ليري لكن اسبتال كنت كمي بيها مشروعات كصداقة جارية كدتكو اوتر تمام مركا وحاليها دي كل برامج كانوا بلوغي تيمكي هوشان وصح الدكتور وحال كل وحالي ريبات دريم تيم لكن انا الحمد لله هو انكريدبل تيم صوتو ورد الدين كي هاف في اركان مارك والانكريم التيم كماشي ان شاء الله كسي وضع انا ولا يوجد قبل كتابنا نحن متقعنا تريد سارة ان شاء الله خير بدل ما انتش جايب انها تيمنا وحنسوك ان برنامج كبيرديسي هادنا وحن فرصة اودا بسينينا مرتدة مرتدة ايان سينينا ولكن دعالة less than a minute absolutely انا وحن لي اي فرصة قارقة ولا لو صابر نجين ان ينقفل بك غيب قاتو مساجد عند سني وعند سكرينا سدي تون وملايين كوب حنه وملايين كوب حنه مركا I believe العقد بدنا يباعي يا ماركت أسبتال كان ذات سوماليا لوجو تلاقى لي ما هين جذي كلي لوجو تلاقى لي جذي ودولين وذلين ذات كسومالنا كسرين وحيلها لوجو تلاقى ذات كجنبي يعني ذات كسومال وكالقيبين قبل كقولوا ذات كدقين وذات ولا عليه number one ده مسلم number two وسومالي ذات تو أماركت وحيالوت أنا كبد إلهي بعله إنما المؤمنون الأخوة ذاتك الله يرسل كسرمي ولا لوي لمن كان بعلى النوكل السمي قبل هذا النوكل السمي على يجاه سه إلهي سهرني لكن قبلهن عاوا حكسو قبل قبينا إن ذاتك الصومال أرنتا كخيب قاتن ولا لي أرنتا بلعب ذاتك خيب قادنا دمانا صدقة الجارية أي نوتة لا إيمان أنت قيام على الجار عبد السلام ولكن ما حي يا آد وح معناها كلام هاد علينا كسوق قبل كسوق قبل شيء برنامج كان خير كعاد مره رب العالمين ولين كجرتوا ما حد دينها لاست من كل هذا دوينها مدام كل أي هاي تلفزيون كان هالحبان ربعنا عنده صح المركو رجل إن وحن ربع إن ما حد إلى كسكو رجع التلفزيون سكال إن عنده هو ما سنتين حسن دوران يخلف عنده هو ما سنتين وهذا مقلايان هذا مقلان إذا كأي جرسين نعم نعم كده جيشنا يعني إن مدة كلا عن ربع حنقعد سنة يا ما دام أورجنيزيشن كانوا وياها أورجنيزيشن إن وحقبنا عيو وحنو بعنا هاي أنت اللي اسمها كوميرشال يرتين نص مليان كوميرشال كاسو ده عن هي دقيقة ريليف وهي سبعين ساعة برامج كاسبتال كان يسمينيسا هدي أبو حقبة نيسان إن معناها إيش كان كان كل حريري كرتان نمبر كان كل حريري كرتان أو كوميرشال هان مركب راديا كبر التلفزيون كبره
إذا عد أنو سود إنسان قدر لبر بورب جور مالنتي سي أو معناه دتك إيو برتان إن اسبتال كان ملك السوحي وحا أعماش خير أعماش خير كتب وحي سميين وحي كدب وحي كدب بيسان وحن قوة سنة حسن يقل مليف وحن قوة سنة إن إنو تاغيران ماشي سنة قوة سنة وأنا مغلق إن شاء الله جوابتو دنا وكسو قرسين دونا مدك تنكلا دلوينها الربا رالي غاب تدلوينها وحان ربا إن أنا أشيغو إن أدونك وحقوقا ما بلن إن لو مرة لو مرة قصوا مريس مركا قرسيس مركا دمانيس هدا دمانيس دوحا كراعي أصحاب تالي عمل كذا كراعي يوحا قير كاسا ميس إن قفك مركا عالم الكيس الرعي سدون صدقه هيسان إن وحبا كور رينين إن وحوكو أنا ويول لبا بحر كلام بحر كجرا برك بحر كساو بحرين وعلى سمايا إن أدت كاس مساكين تاه وموحون حتى aad ku darsatid waxaan ku codsanaa dadka Soomaali dhageysanaya in qof kasto oo dhageysanaya maanta televisionka maqlo inuu witness ka noqdo arintan oo Britain la weydiiyay dhex kartaa maxay maanta sidaa waxaan ku darsatay in yaraa dhex kartaa hadba marka hadii ay maqlaa qof kasto oo dhageysanaya waajibkan saaray waxay tahay haddii awoodid inaad macnaha wax kasto la caawinaa isbitaalkan qayb ka ahaatid iyo waxyaabaha kale oo dhibaato dadku u geysan xataa wax yar hadaad maqashid xataa fariinta ku soo gaarto ومعتن تحي محي ولاشان داقة محمد سياد برا وحان كوكسو دوينينا برنامج وكفر حسنا أعماش خير كالوضو محاول عليها last minute لا ده حي وحان لاي هاي ميل هو أباهم هذا الوحد مدر نعم سهل وحيابان مانتور لن لقد دواجنا هاي حاوي ووحيابا خير وي قفك عماشي سوح وقيستو باقر أساق أطالا إن ددكاس لباتي سنهدان عاونو أنه فائدة نوتا أيغنا فائدة أطا صح مركو حانو مدكو بورينا إنه كقيب قاتان ميل والبويتاي إلاو طبان دولروكو درسادا صح إنه كقيب قاتان اسمها ودنكا iyo hadda muhiimadda aan u fadhino ah isbitaalkaas dhameystirkiisa fariinta guud wadanka inaan dhisano kana ay tahay mashruucana aan aadno ugu horeeyaa hadda walaal waxa aan santaa walaal walaashan asili waxaad ahayd waxa la tahay shucuurtaada waa ka duwan tahay habeenka bilaabaysa waxaan hadii waa faraxsantahay Soomaaliyeena marka kula jiideysa inaan qofka markay farxadda ka badato marna emotional oo dhibaato ku qabo la ooyaa marna farxad buu la ooyaa marka walaal tan iyo xal aan iscelinay aad baan maxay dhaha gaalada aan butterfly me something on this side farxadaan dareemayo aniga baa dad badan la kulay way la qaybsan doonaan insha Allah marka insha Allah farriintan farriinteedu ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed ee qof walba Soomaali ah wax waad qaban kartaa waxa waad isku day kartaa intee laan meesha qabido qof walba dream u leeyahay galada waxay dhahdaan if you don't have a dream in maaragtay ma qofba ma tiid wanaagsan ama qof meel gaari doona ma tiid marka dreamkaygu anigu insha Allah waa bihi hirgalaa I have a lot of dream but one of those my dream waa bihi hirgashay khair ka bilaabay meel weyn u maray khair ka bilaabay spend every day dad khair badan dad sharaf badan ummad Soomaaliyeed qaran nation waa ku soo biiray marka qof kasta Soomaali ah isku day inaad qof kale oo Soomaali ah aad caawiso ama aad wax tarto ama aad ka farxiso haddii aad qof ka farxiso ilaahay waxa la intaas soo jeero ka farxinaya barnaamijka oo gargaraha waxaan idin leenahay aadi aaday ugu mahadsantiin sidii qiimaha ay qayaha lahayd ugu la socoteen telefishinka waxaan jecelnahay inaad idin sheegno waxa bixi doona ogeysiis waqtiyo dhow oo idin sheegaya xafladda fundraisingka loogu sameynayo munaasabada fundraisingka ama tabrucaadka loogu aroorinayo isbitaalkan oo ay maamuli doonaan isla hay'addan Gedo Relief ayaana maamuleysa ayadoo ayaa noo soo diyaarinaysa meesha waqtiga iyo qaabka inaad ka soo qayb qaadataan telefishinkana la socda ogeysiisyo ayaa ka bixi doona ku saabsan ka faa'iideysta fursadan ajir ilaahay ka raadsada sadaqa jaariya ayaa nala soo bandhigay masjid hadda shalay dhistay maanta isbitaalka wax ka dhis inta aan is arki doono waxaan kaga tegaynaa amaana Allah iyo amaana Rasuul iyo saaragtii dambe toddobaadka soo socda habeenka xadda waxaana ilaahay ka rajaynaynaa in waddankeena oo nabada ummadeena isku soo dhawaatay cadawga gacantiisan ka baxno dowladnimadii sharafteena soo laabato ilaahayna wax lama aha jazakumullaahu khayran.